halkani waa degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn waxaa maanta ku soo gabagabobay wajigii koobaad ee nabadeynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag oo in muddo hawshooda nabadeynta ay ku jireen erga nabadeed uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ay ka mid ahaayeen isimo iyo culimo iyo wax kale ka kala yimi deegaanka ka tirsan gobollada Sool Sanaag iyo Cayn waxaana maanta la isugu keenay madal ku tala degmada Hurufadhi oo si weyn u xidhay islamarkaana ay ku sugayeen waxgaradka kale iyo codayaasha deegaanka Buuhoodle waxaan halkan si weyn lagu soo dhaweeyey ergada ka timid degmada Ceegaag oo isugu jiray Cuqaal Waxgarad iyo Nabadoono oo horkacay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo ergada nabadeynta ah. Walaalayaal, madashani waa madal islaax iyo nabad loo joogo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxa waxa uu faray labada qof ee wax ka dhexdhacaan ama laba ha ahaadeen ama beela ha ahaadeen ama dowlada ha ahaadeen labada dhinac inay ayagu naftooda islaaxa ka shaqeeyaan baa ilaahay amray. Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum baa alle subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay ka cabsado oo dhexdiina islaaxiya baa alle subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa waxa uu amray ummadda kale ee ka baxsan ayaga ee meel kuna nool ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu أمري رب سبحانه وتعالى أولي هي فاتقوا الله وأصلحوا ذات بين أخويكم إلهي سبحانه وتعالى كعب صدى وهو لا الذين دحضوا إصلاحية ولا اللي عقل ماها وفكي وحدي لي دبضا هلا مرصدو أو طبان كلا إيه بقول كلا هكسوكم مرين أو قد ما شعب ديارة ولا اللي عقل ماها قفبا دينتيه boqol nool iyo toban nool halaga dabageeyo hadhinteen junuun weeye iyo waali weeye waxaas jahligaana dhibaatada noocaas leh caqliga iyo sharciga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey mid walba wax ka fog baa dhexdeena yaala ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligana ha inoo soo celiyo sharcigeennana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina garansiiyo eedo go'aamo hor dhaca markaanu aragnay xilligan iyo xaaladda duruufeed ee ka jirta deegaanka dhibtu ka dhacday markaanu la tashanay tolweynaha daneeya walaala wada dhalashada iyo walaaltinimada tolka dhibtu dhex martay markaanu qiimeynay baahida loo qabo in jawi deggan lagu qabto xaajada waxaanu go'aaminay in magaalada Hurufadhi ay ka caaganaato ciidamada urursan ee labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Labo, waxaanu samaynay guddi nabadgelyo oo reer Hurufadhi ah oo sugaya amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa labada beelood. Saddex, gogoshu waxay taalaa magaalada Saaxdheer. Afar, muddada gogosha lagu tagayo waa toddoba maalmood oo laga bilaabayo maalinta heshiiska la saxeexo. Shan, waxaanu ka qabanay labada beelood guddiyo u xaajeeya. Lix, wixii aan ku dhammaan wadahadal iyo sulux waxaa lagu gelayaa shareecada Islaamka. Toddoba, waxaanu xukun iyo ganaaxyo ka ratinay jebinta heshiiska. Qodobka koowaad, dilka qofkii qof dila ama ciddii qof disha waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. B, dhaawaca ama ciddii cid dhaawacda waxaa lagu ganaaxayaa 25 halaad. Xabadda toogaalka ah waxaa lagu ganaaxayaa 15 halaad. Weerarka lagu qaado magaalo waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. Qodobka sideedaad, ganaaxa waxaa wada bixinaya intii mag wadaag ah ama isku mag ah ama ciddii isku mag ah. Sagaal, waxaa qaadanaya ganaaxa ama ciddii ganaaxa waxaa qaadanaya dhibanaha ama cidda dhaxalkiisa iska leh. Qodobada 9-ka qodob bay ku kooban yihiin, intaasay ku kooban yihiin. Go'aankan wuxuu ka soo baxay guddida nabadeynta ugu horeeyaan isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka. Wabillaahi towfiiq, allah mahadle. Shirkaa la isugu yimidna
كي نبدي لو يكون لها لها كدب لا هنا وحن كبرينا ادي في المواد انو في المدى ايضا كوي كيو لا هي وحن كبرينا انو نبدا انو حصيريو ادي ادى شكو ما حد سي هي اسلام باتوكا تو وحي تي باليري الى هو كوتو كريوانا يغضب دعاء مركا يضع المولين غران نيبا هيري الى هذو نبدا لغو دواغي اسلام كو شيغي وا نغضب عدا يندب كاهينا الى هو كو هانوني انا نوا قاداناي وسلام ان قودبدا ملا سو جيديي اي سو جيديساي ارغدا نبدو waanu qaadanay waxaanu qaadanay si buuxdan u qaadanay si buuxda baanu qaadanay waana soo dhaweynayna waana ka mahad celinayna waana ka mahad celinayna alxamdulillaah ilaahay baa mahad leh intii la soo sheegay uu weeye waa hadayntii waan aqbalay انتي لنا لو شاقي ان شاء الله بالم الله الكريم واقاضني وانا يالي وانا كوكل صنهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاني مانتا اني نغطة تيو قدن بيسي آمين إله دو حد نوغا دكتا تيو قدن بيسي آمين إله دو انتاسي نغفلن ننكي وحميي نغفلن ننكي وناك ربا نغفلن إله دو تيو قدن بيسي نوغا دك وحنا دوغ ما هنغيا مرابات السمادة يو إرقيدة يو غاشا غير صول هوشان غيب تدي هوري إلا حد دا ديهن ايي كسو دبالي نبات دا فردي اي مدودة فراها بادن نبات اي بولود يو ماشي لبتو اي كرد عدي سيود دا ديهن ايي نساكا هلکا نسوكو كان كياني aad bay u mahadsanyihiin waa facekii koowaad waxa la xidhay nabadii waxa la kala qaadayaa ciidamadii waxa la soo saaray shuruuc lagu dhaqmayo ilaa gogosha dambe ee saxdheer ku dhaariya labada beelode ilaahay baan idin ku dhaariyay istakaaya ilaaliya ilaahay baan idin ku dhaarinay shakaaya ilaaliya qeyrka yaanu ka hadnay soomaali baanu ka hadnay waxaana baabiistay wiilashayada yar yarka ahaa intaas intaa weeye intaa ii raacdaa waxa weeye waxaynu qaadanay maanta halka kan waxaa ka dhacay maanta arrin weyn ilaahay weyn ee waaxidkaaba aanu ugu mahadnaqaynaa fadhigeenna maanta ah kulankeenna maanta ah oo wajiga dadku ay ka wada muuqato xadaarad fiican oo toliiba ajiibay ee talkooda qabsoomay ee waliba xanta naga soo gaadhaysa ay xan wanaagsan tahay xan inay dareemeen meesha lagu socdaa inay halaag tahay iyagana waa u mahad celinayna waana u ducaynayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo qofkii naga leexsanay Ilaahay haynoo soo hadeeyo intaana saasaan leeyahay hadalka wixii loo baahnaa runtii waa la yiri nin baan waxaan maqlay dhulbaanta aba qolo dhulbaanta intay shirtay buu wuxuu yiri say wax isugu tahay tani ma taqaana dhulbaanta ma yaqaan si wax isugu yahay dad sidu wax isugu yahay ninkaas kuma aha cabdullaah xad faarax waa say isu kala xigto dadku ma yaqaan buuri say isu kala xigto isuma taqaano waxaan hubaa labadiina beelada sar fadhiya raggii la sheegay inay tihiino sida aad wax isugu tihiin aydaan aqoonin anu hadalkayga waxaan ku soo gabagabeeyay inaan iskiin baro idiska kiin xigtaa ma jirto bali walooba adigu isweydii adigu si gaara isweydii cid iska kiin xigtaa aan kelmadda idin baro weliba waxaan odhan lahaa baldhin walooba shaqo adigu keliga andaa qalbigaaga geli cid iska kiin xigta iyo cid isaga kiin roon midina ma jirto intaa iga barta hadalkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum kaadna aqbasheen intaa kadib
waxa weeyaan halka kani waa madal iyo markhaati waxaasina in badan bay soo noqnoqdeen ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa tii ay ku soo afgoosay inay tani tahay inaynu adkayno waa inugu waajib deegaanka odayaasha deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ciidanka nabadgelyada a idhaahdo waxaa weeyaan yana mahadcelintay ku jiraan waxaa kale u xil saaran yihiin sugidda iyo ilaalinta mar walba indhahoodu inay furaadaan wixii ilaahay karsiiyo intii ilaahay karsiiyo inteena kaloo dhan ee ka soo harasa tegista la tegaya saax dheer waxaa ku waajibay iyaguna inay ilaalinta ka qayb qaataan darawiisha ciirkiina wakaas baa ninkii yii dhulkiina wakaa hawshaasi intay soo noqnoqotay inta guri ku madoobaatay inta dhibaatay naga soo gaadhay caqligeenna saliimkaahi wuu arkayaa waxaana weeyaan caqligu inuu u guuro wanaagga wanaagna wuxuu ku yimaadaa tanaasul la tanaasulay oo cidii hoos wuxuu eegtay waan badiyey baan u malaynaya laga akhriyey waa go-aamo hordhaca oo waqtigoodu ku eg yahay inta go-aamada waaweyn ka soo baxayaana laga soo noqonayo meesha la yidhaahdo meesha dadka lagu heshiisiinayo xabad joojintay la socdaan expire bay leeyihin markaasay dhacayaan oo go-aamo ka culculus ayaa soo bixi doona iyo booman boonboon ka culus baa soo bixi doona haddii laha idmo marka la soo heshiiyo oo meesha la tago qodobada haddaan intaa kaga gudbo waxaan leeyahay dhulbahantow waxba nooma harin garaad jaaca baanu ka iman jirnay aan odhan jirnay warbaadigu halkaagaa iska jooga annagaa tegtegayna meeshoo waxa weeye maanta waa wadnaa baabuurka markuu dheeqada kaa galo sangeeri baa la geliya bal inuu dheeqada ka baxo waxaan is leenahay bal colaadahan soo noqnoqonaya labadii hore oo midna taleex ahayd midna qayaad iyo baarasam ahayd ilaahay waa fududeeyey tanna waxaan rabnaa maanta inay ka daba tagto marka waa sangeerkii weeye waa ridootadii laga saaraya wey ridootadii baa ku jirta maanta hadday ridootada ka bixi weydo baabuurka meesha waa lagu qalaa waa laga tagaa marka waxaan leeyahay ridootadii ugu dambaysay baanu wadnaa maanta waadna aqbalaysaan waa idiin ducaynaynaa guulaysta ilaahay waxaanu idinka baryay xabad dambe inayna meeshan ka dhicin ilaahay waxaan ka baryay cara dhulbahantoo dhan aan xabad ka dhicin ilaahay waxaanu ka baryanaa colaadaas inagu dhacday iyo foolxumadaas iyo wiilashaa waxa weeyaan inaga baxay inuu ilaahay inoogu beddelo nabad iyo wada jir iyo waxa weeyaan quruxda aynu maanta isu dhex fadhino inaynu isu dhex fadhino kolley maanta waxa weeyaan dee xaaja halkan laguma furayn xaajada waa inoo dambaysaa isimada reer caymaydna aad bay u mahadsan yihiin tan haddayan ka dabageyn tii hore ay jigjiga geeyeen ee maanta reer sool ay u garteen waxa weeye aad iyo aad baan uga mahadcelinaa waxay yidhahdeen reer buu hoodle markii ay warka noo keenayeen gobolka sool baa xaajada aanu maanta u daynay anna hadal baan ku daray oo waxaan idhi ninka soolla ka mid a caylna ka mid a xaggeebuu xaajada ka gelaya waxaa la yihi labada qayboodba waa gelaya waxa weeye haddaanu nahay salaadiinta dhuunt waxaa la yihi dhuunta bale af iyo maqrib oo warhayse danu caylna waanahay soolla waanahay marka waxa weeye hawshan fayskeeda koowaad halkan baynu maanta ku xidhnay intii dhibateena ilaahay ha u naxariisto intii naga dhibatayna ilahay walad kheyr qaba ha inoogu bedelo intii dhaawacatayna ilaahay ha u booqodhayo waxaan u malaynayaa qaybta labaad saax dheer baanu ka dhignay waxaan uga dhignayna annagaa ogo waxyaalo badan markaanu qiimaynay soolla aad hawshii ku wareejiseen waxaanu yidhi annagoo siyaalo badan wax u qiimaynayna colaadan aanu jecel lahay inay mar dambe ayna soo noqon meesha keliya aanu kaga xilbixi karnaa saax dheer bay noqotay runtii saax dheer baynu tegaynaa taasna waxa weeye inagoo gacmaha ishaysanna oo xaajadeenu si fiican usoo xidhantay ayaynu insha allah ka soo noqon doonnaa isimada dhulbahantay gobol ma kala leh xaajana ma kala leh deegaanna ma kala leh insha allahu tacaala xaajadan waanu wada leenahay cid baanu u wada qabanaynaa gurigaanu joogno annagaa ka wada ah kama xigno cidina saax dheer kama xigto cidina sool kama xigto annana cayn iyo sanaagna lama xigo iyo sool intaba insha allahu tacaala isimadu lixda isima halkan fadhida waddanka waxaa joogaan u malaynayaa deegaankan shirka ka soo gaari karaysa lixdan isim ee halkan fadhida ee anigu aan toddobada ku ahay iyo garaad saleebaan garaad maxamed oo aanu wargelinay oo isna insha allahu tacaala haddii duruuftu u saamaxdo
noo imaan doona hadii eebaydmo inta iyaduba hareeraha aanu ka istaagi doona gogosha waa gogoshayadi waanu wada dhignay dadka iyagaanu ku islaaxinayna insha Allahu ta'ala waa madashi weeye waanu wada leenahay haajada waanu wada leenahay insha Allahu ta'ala tolweynaha maanta halkan isugu yimid horufadhi magaalada horufadhi iyo dhulbahantaha degee dhaxdhaxaadka ah siday noola shaqeeyeen waa mahadinayna magaalada Allah barakeeyo abaarta haysa Allah ka dulqaado barwaaqaha loogu bedelo colaadii ay soo mareenna Ilaahay dib uma soo mariyo Ilaahay saasan ka bariyeena walaalahooda isdileen Allah u nabdeeyo ciidanka amniga inoo sugaya dhalinyaradeenii iyo wiilasheenii iyo walaalaheen ah Allah barakeeyo Allah barakeeyo wanaag mooyaan xubaan Ilaahay inooga keeno kuwa sidan inoogu shaqeeya mar walba Allah ka yeelo Ilaahay saasaynu ka bariyeena hawshan aynu hayno Allah faa'iideeyo Ilaahay wuxuu hagaajiyaa hagaagsanay Allah inoo hagaajiyo Ilaahay inoo barakeeyo nabada aynu walaalaheen la doonayno Allah inoo siiyo inana jannatul firdaws Allah inoo siiyo inta ka shaqeeyayse u ordayse wax kale Ilaahay haduu inoo aqbalo amalka waa cibaado waxaynu hayna hadii Ilaahay Ilaahu naga aqbalo Ilaahu noo aqbalo abaalkii aad ballan qaaday ee weynaa nagu sii Ilaahay saasan ka bariyeena walaalahayna nabadgelyo noo sii Ilaahu intii kale dhib dhex marteen noo hagaaj tii shacabtii hawsha nabadeenta waxaan halkan kula kulmay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdirheegle iyo Axmed Maxamed Xaaji Ilaahay Axmed Xaaji Deglow oo isagu isu abtii ahaa isla markaana markii asarkan isu ilmayay waxayna ka warheen dareenkooda ku aadan heshiiska maanta nabadeenta ka dhacay deegaanka go'aanka aan ka soo baxay iyo nabadeyntu aad iyo aad baan u taageersanahay waana mid loo baahnaa cidii ka soo shaqeysay ismadu u horreeyaa iyo aqbilaadda beelaha ayaag iyo reeragar aad iyo aad baan ugu mahadininaa waana soo dhoweyninaa insha allah biidnillaahi kariimna wuxuu noqon doonaa insha allah mid dhaqan kara soo afjara dhibaatooyinkii dhowr iyo tobanka sano dadka walaalaha ragaadiyey aad iyo aad baan ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay xididada u saaro waana rajeynayaa heshiiska inuu noqon doono kii xididada u saaray annaguna waa dadaalaynaa ilaahna waanu la kaashanaynaa insha allah biidnillaahi kariim waa noqon doonaa mid soo afjara dhibaatooyinkii faraha badnaa ee iska soo daba noqday saasaan aaminsanay waxaa farxad weyn inaan aftigay waa muddo dheer aan arag ayaan halkaa isugu nimid isa salaanay nabadgelyada aan isla wada qaadanay insha allah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaahay idankii wariyahana waxaan ka codsanayaa inuu warbaahinta caadi iyo aad noogu baahiyo oo noo fududeeyo insha allah bismillaahi kariim anigana waxa weeye insha allah maanta waa farxad weyn insha allah wixii dambana gogosha waxaa loo raadayaa meesha leh saax dheer wixii dambana insha allah saax dheer baa lagu dhameynayaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa arrintaa in nabadgelyo iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhaleeyo ilaahay uusan shirkada dib noogu soo celin dhammaan waan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba amre soo dhow aad aan u dhowahay ba aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta nabadeenta guusha ku dhammaatay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa mid kheyr leh inuu ka dhigo oo aan mar dambe dhulkeenu ka daadan wax dhiiga haduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu ta'ala wax naga baxay waa dhalinyaradeeni wax naga tagay waa wiilasheeni marka insha Allahu ta'ala waxaan ka baryayaa Allah subxaanahu wa ta'ala inay maanta noo ekaato halkaas sida ay sameeyay simadane waa si wanaagsan walanteena waa saxar dheer.